waxa ka taagna dhibaato fara badan oo aanan admoodo indhaha in laga qarsanayo laakiin soo jiid ilaa hadda ay taagan tahay waan u maleynayaa miis hoostiis ugu dagaalamayo sababtay tahay waagii UNITAF la soo magacaabayay ilaa iyo UNSOM one UN two la dhahay ishaysi fara badan oo Mareykanka iyo dowladaha reer galbeedka sida Faransiiska Talyaaniga ishaysi fara badan baa jiray ilaa uu dowladda Talyaaniga ay UN intay tagto ay ku dacweyso markaas Boortis Qaaliga oo aan u maleyn in Soomaaliya ay iyadu xaq u leedahay inay hoggaamiso lana go'doomiyo fiiri dadka UNSOM loo soo magacaabay dhammaan waa Mareykan ama Ingiriis weli nin Faransiis looma soo magacaabin weli nin Mareykan Italiyaani looma soo magacaabin marka horta meeshaan waxyaabo waxaa jira annaga naga dahsoon oo daha gadaashiisa ah marka arrimahaas nama sahlana haddana waxa way weli meeshii inay taagan tahay oo aniga waxaan maqlayay oo Jonathan Howe waa la soo wadaa baan horey u maqlay intaan la soo magacaabin ninka hadda la soo magacaabay James waa intaan la sheegin ka hor dhowr bari ka hor waxaan maqlayay Jonathan Howe ayaa mar labaad la soo magacaabi doonaa runtii waa arkay qoraal ah laakiin haddana waa isku mid marka meeshaan Mareykanka iyo Ingiriiska ayaga isku bedelanayay ilaalinayay waa isku kacsan yihiin iyo isdiidan yihiin midna ma aha meeshaan dowladaha reer galbeedka ayaa laga ilaalinayaa oo Talyaaniga hadduu ahaan lahaa Faransiiska hadduu ahaan lahaa Jarmalka weli siyaasiyiin noocaas oo waddanka u soo baxay ma jiraan weli waxaad ogtihiin ciidamadii UNITAF waagii la dhihi jiray oo 32 dowladood Soomaaliya soo aaday oo dal walbo adduunka ah ciidamo Soomaali u soo dirsatay Ingiriiska kuma jirin waagaas ma imaanin because of kulli iyaga unbaa Ingiriiska ma soo qayb gelin laakiin ciidamadaasna waxay ahayd iyadana saadaal lagu dhex diriray Soomaaliya gudaheeda iyadoo la dagaalsan yahay baana laga dhex baxay Soomaaliya oo laga tegey haddana waxa waaye dhibaatadii weli way taagan tahay Soomaaliya weli sidii waagii James Swaa Maxamed Sahnuun uu imaanayay iyo maanta waxay ku kala duwan tahay weli Soomaaliya ma jirto weli waa kala taagan yihiin Soomaalina dhinac bay fadhidaa Puntland dhinac bay wax sheeganaysaa Soomaalida koonfurtana shabaab iyo balaaya ku dhex jirta horta Soomaali is haysata maanta ma jirto oo siyaasiyan la dhihi karo waxba dhisan oo dowlad baa jirto looga tagahayaa meesha ma muuqato qolyaha interestka kule Soomaaliyana ma baneynayaan ilaa xaaladda sida ay rabaan ay ka dhigaan ma la xallin karaa Soomaali waa wax waddan aad u sahlan waa sida loo xalli karo waxaan isku haysana lama arka annaga dhibna iskuma qabno laakiin waa siyaasadaha isdiidan ee adduunka ayaa Soomaaliya sabab u ah inay kala joogto weligeedna waxaan dhihi jirnay adduunka ha ku heshiiyo Soomaaliya annaga isma haysane adduuna soo heshiiya marka arrimaha meeshaas ay taalaa cunayo UN weli si dhaqsa kuma baxayo soo celinta James Wan waa wax calaamad aad u weyn waay ma aha wax yar ma aha marka waa nin experience-kiisana weyn yahay Soomaalina yaqaano lana soo celiyay marka shaqada uu qaban doona sugeynaa ma ahane waxa waay arrinta Soomaaliya aniga uma arko sida loo sahlaayo oo samawadana uu u sahlaayo dhahayo dowlad baa jirta xataa casiisa way soo dhaweysay waa run dhuusam reeb xafiiska laga furay ma noqonayo tiimka lagu sheegayo in tiimka waa hay-adaha maxaan ku dhahay United Nationka xafiisyadooda madaxdooda qeybaha ka mid ah xafiis ay wada leeyihiin waay coordination noocaas mana aha maanta wax Soomaaliya arrintaas ka bixin kara maanta electionka in la xaliyaa loo baahan yahay sukeenka dalkan iyadaasoon waxba aan isku haysan laakiin wixii na hagi lahaayaa la rabaa marka meel looga tegi karo Soomaaliya maanta ma joogtaan qabaa marka waa kuu socdo cunaayo may maqlaysaa ana hawa lagu maqlayo mashquul waan maleynayaa hostiyada iyo ka hostiga iyo mayo waa ku soo maqlayaa cunaaye waa mashquul baan maleynayaa qofka raba inuu had loo gacanta ha taagto si aan idin sii hadii lahayd Cabdiraxmaan baa ugu dambeeyaan maleynayaa mise daahir baa daahir baa ugu dambeeyaa daahir miyuu dhameeyaa Cabdiraxmaan daahir miyuu dhameeyaa daahir wuu dhameeyaa hal erey yuraan ko waxaan rabaa hal erey baan la yaabo jiriyo wuxuu samowdu xulay dal baa jira marka waa u maleynayaa aad baan arinta u kala fogdahay anoo dal Soomaali ugu jiraan u qabay dawladda ka wada dalma dawladdu haysa oo dal gacanta ku wada haysa ha may ma oran dawladda dalku ma oran ba sabab ku saas ma ahan ma si ballaarin dawladda dawladdu sa laakiin
أدون كأيد على ذي الكرين الصدور أذكر الله يوم كذا سكرت شنر على كلا ذي الكرين الصعود سو مجابي مشروع واحد كنتري within a country مشروع and that's why aren't in a complex وطح ودم عادي أو لس كذا مجابي معها country team وودن أو actually أدو كلا جوجان أو دولة بالحويال هو سيجرا مركا وارين أدقوا يكنتي هرونا بكمش يوم كبه هذا ما بقشن كره الدواء هول ورس بيا. أوكي وما سنتين وحال طبعا سعيد إن سود ويو سعيد سود وو سعيد علمات حد أنا خلدين ها سعيد علمات ناقي سود وو وحن كهذين نيم حال هذا هاي مقعاب اسمه إيه كده جنت هاي هذا لما مقعاب جيمس وان سود وو رأي صحيح وما سنت هاي أخيارتك لنا والسلام يا een maalmahan species-yadu waxay noqdeen fadhiga dirirkii aan ka soo arri jirnaa maqaxiya Soomaalida oo reer intii isku balansada hilfaha isku qaada marka xalay iyo habeenada ma wada waqsaneen caawa wax mowduuc oo si sax ah looga doodi karo aragtida laga dhiiban karo soo bandhigtay balna hoyaanan yeesan meesh TikTok yeesan naga noqonay bal mowduucyadana habeenaha iyo walbaad wax ka bixin qadka soo badi si dadku ay u helaan waxay ku mashquulaan oo dhageystaan hadii kale waxyaabaha xalay oo kale ودريرنا لسكو عيال ليسنيا أرنتن عاو توبقا كدكتي نيكا هارتو لسوما عاوي إدي حسوسته بحينو فرماجو يتيم كي نبدي نلول مركا لغاشي كيني وحيابي كو قول درستير دادكو انت بدون وحيدة هم بدبادة قران مغالدي ولا صوبة حي معارد كيف وحاسو دون وحاكمي يمسنا نيكا يسامين تيسا يكي كلا أصنا مريكا قاو كي قامنا مريكا كعاب labadan nin ba farmaajo iyo tiimkiisii waxay u arkaynay ahaayeen halis labadan nin baana labada lugti waxay iyay aan jilibka iyo lugtiisa ugu xiray een really marka inta loo fiiriyo maalinkii extensionka ay sameysteen labada sano waxa ka dambeeyay labadan nin dagaal toos ah oo qorsoonayn bay kula jireen marka in marka la soo celiyo ayadoo ninkan shaqada ay ka dhamaato staff caadi ahayn shaqada lagu soo celiyo kolay dadka aqoonta ula UN-ka iyo say Soomaaliya wala taamulan waxay isku raacsan yihiin inay tahay signal aan fiicneyn oo qaab isla xisaabtan adag ah ee xilliga ku soo aaday waa hartus xilliga farmaajada markuu sameysanayay extensionka waqtiga ka dhamaaday ka hasan laba sano ninkan wuxuu haystaa oo la ciyaari karo haduu rawo la tartami karo laakiin sida hadda muuqato dadku waxay isku raacsan yihiin inay tahay ninkan isla xisaabtan xafiis hada waxa ka hadlaysa arrinta ku saabsan xafiiska galmudug xafiiskaas xafiisada caadiga oo kamid ah meel kasto hadda Soomaaliya xafiis gaar ah ay ku leeyihiin oo coordinate gareeyo shaqada UN-ka iyo hay'adahooda ay ka fuliyaan Garoowe ku taala Hargeysa ku taala marka galmudug wuxuu xafiiska ugu dambeeyay haddana dhismihii wadeen ba qalabaynta wixii wadeen marka ayagoo bilow ay wax isku soo aaday warqadii ka timid wasaaradda arrimaha dibadda la idima baahna laabtina gurta marka hadii si guud loo fiiriyo waxay ka dhigan tahay horta waxaa jirta xaqiiqa ah in Mareykanka iyo madaxweynaha ay isku faraxsaneen tan iyo markii heshiiska uu la galay Turkiga sababtoo ah madaxweynaha heshiiska Turkiga la galay ilaa hadda cid dhihi karto waxaas ku saabsan yahay iyo inta qabato marka ilaa iyo maalintii liiri khayraadka Soomaaliya ee badana shidaalkana waxaa saxay loo saxay Turkiga heshiiskan wax ku qorma naqaan ay baarlamaan gacan iska taageen oo golihii wasiirada gacan iska taageen maanta wixii ka dambeeyay dadka dhan waxay arkayaan inay san fiicnaan xiriirka labadooda Mareykankana Imaaraadka iyo Qadariyinta iyo waxa Soomaaliya aad u taageerno inta badan waxay iska fiiriyaan Mareykanku meeshay kuma waqasbana inay Mareykanka raacaan laakiin cadaadiska Mareykanka haduu meesha ka maqan yahay laftirkooda ma dhiirran karaan marka isku soo duub signalka ay bixinaysaa waxay tahay isla xisaabtan adag iyo in madaxweynaha ee UN-ka iyo Mareykanka ay labada sano soo socdo wali labada sano fogeynba 4-5 bilood soo socota inta sanad ka dhiman ila arki doono in ay ama kala jiitaan taas kala jiitaan ama madaxweynuhu uu siyaasad la imaado kaadkaada ama ayagu ay istanaajilaan laakiin calaamad fiican ma aha okay ma santa Saciid contribution kala soo dhawayna bal Adar Ahmed oo ka dhacay isagana aan siino Adar Ahmed soo dhawow Ahmed Umar mana la joogtaa Adar Ahmed Umar okay Adar Ahmed Umar nala joogo waa la joogaa Adar Ahmed salaam ayaa Adar Ahmed salaam ayaa dadii maqashaan orta aad baad u mahadsantihiin dhammaan tiimba waan idin wada salaamayaa orta kolkaan runta u noqono waxaan u wanaagsan inaan xaqiiqada u noqono oo inaan dhaafin waxa runtu tahay maanta dalkeenu waxa ku jira xafiiskaabaa laga xukumaa siyaasadda ee UN-ka
weli dalkeenu ma midoobin oo weli waan saysanaa waan kala lulanaa xafiiska wixii loo furayna waxa ahayd mid siyaasadeed oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada in la isku jiidjiido oo had iyo jeer la isku keeno oo laga wada shaqeeyo laakiin dalkii oo weliba arrinkaa Soomaaliland funagu ku jiraa marka waxaasoo kala maqan intuu qof dowladda federaalku iska gaadho iska dareera ma odhan karto waa inay deklaareen inuu dalku xuduudihiisa yahay siyaasadiisu mideysan yahay dhaqaalihiisu mideysan yahay waa inay dowladda federaalku deklaar garayso xafiiskaa shuruudda keliya lagu xidhi karaa waa kaas weya wax kaloo lagu xidhi kara malaha anigu country tiimkan iyo waxaan la sheegsheegayo wax ummadda soomaaliyeed anfici doona maaha wax u qalmi doonana maaha wax u shaqayn doonana maaha tiimka xagga soomaalida ka socon doona ayay noqon doonaan waxaanu aragnaa maanta maamulka jooga xamar inuu maamul qabiil iyo qabyaalad ku shaqaynaya yahay oo dad oo adeer iyo inaafti ku shaqaynaya uu yahay guddida difaaca loo magacaabay ninka madaxda looga dhigay bal jawaari baa ku jira guddidaas ninka yaree madaxda looga dhigana eega waa qabyaalad iska cad waa naasmuujin waa family state kaas ma ka yeeli doono mana laga aqbali doono cid ka aqbali doontaana ma jirto marka madaxweyneheenu waa jem waa ninka kortres weyaan kortresna maanta waxaa ka wakiila ninkaa lasoo magacaabay swam swam haddii uu shaqadiisa ka dhammaatana ku kalun baa la keeni unless ay soomaalidu arrinkeega xalilato oo siyaasadeeda xagalaliyato oo dhinac u wada jeesato oo isla ogol timaado ma ka dhacayso waxa la sheegay waa maaweelo caruurtaa lagu maaweeliya waxaas annagu waxaan sheegaynay kadaa maan lahayn xasanow arrinkani ma soconayo kadaa dastuurkanaad maroorsanaysa ma soconayo waana lagula yaabanaa waana lagula dirirayay waana lagu caayayay waana lagu aflagaadaynayay aflagaadadii maxay dhashay runta loo yimiday marka xaqiiqadaa loo imanaya annaga ninkiina diidaya hana diido laakiin annagu mas-uul kama nihin talada aan sheegno iyo waxa aan sheegno inay mas-uuliyaddaan maliyin laakiin annagu inaan sheegno ayaan mas-uuliyaddaan leenahay waa kaas weeyaan wixii aan arkayno waan sheegaynaa adduunyadana ka been sheegi mayno siyaasadda soomaalidana ka been sheegi mayno siyaasadda soomaalida in naga qaldan waan garanaynaa wax qaldan si fiican baan u garanaynaa laakiin ma rabto ummadda soomaaliyeed inay taataabato arrinkaasi gugujiso ma rabto laba gruub oo federaal iyo federaal diid ah horta meeshan jooga maanta today federaalka ayaa keenay yaase ogolaaday yaase diidana arrinkaas waa wax xaqiiqo oo meesha yaalla weeya xasan sheekh maxamuud federaal ma ogola mana rabo mana rabi doono mana ogolaan doono soomaali midaysanna ma rabi doono mana jeclaan doono soomaali wax wadalena ma jeclaan doono xasan wuxuu jeclaanayaa xasan maamul isagu uu leeyahay siduu doono u dhiso siduu doono u dhigo siduu doono ka yeelo cid kastana isaga ku daba faysho keliya cidii ku daba fayshiya isagu inay wada shaqeeyaan buu rabaa arrinkaas buu rabaa waana dastuurka jibuuti yaallo oon xabad koobiya lagu daran wey waxaad eegtaan de family stateka jibuuti ka dhisan iyo family stateka muqdisho ka dhisan what is the difference maxaa u dhexeeya maxay ku kala duwan yihin waxba kuma kala duwana waxalle waxay ku kala duwan yihin malaha waxaad eegtaan dumarka madaxweynayaashaasi qabaan they interfere the government business koga because madaxweyne maa wasiirra maa maxay ka dhex qabtaan dowladda shaqadeeda maxay ka dhex qabtaan ta jibuutina waa sidaa kan xasanna waa sidaas weya marka wax idan la waalayo ee la seexinayo ee lagu khuuqinayo ee laleeyahay maamul baynu leenahay dee waa been weeyaan soomaali dib u heshiisiin bay u baahan tahay waxaana leenahay unku inuu gogol dambe noo dhigoon iskugu nimaadno oo soomaali siyaasadeeda soomaali ku heshiiso kaas baan anagu sujas garaynayna kaasoo la gaadha mooyaane laba dastuur buu dalku leeyahay kana lagu xakumaya marka adeer hadalka yaanan ku badinin soomaali dib u heshiisiin bay u baahan tahay inay dib u wada fadhiisata ubaahantaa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 a
سفعان باكو مقلي within the next 10 minutes واسكا صوحي لنا مركا ساعات بان غطلق هذا لكن ساعات يبرد بالصعداء اي هنا ربينا نسولو وان ربينا نمقلو اي هنا contribution كذا وحا كور ايدين سارا مدكرا وركي مردوية النوشي سولاشين وري النصفين او اه ان فديقي لباد شركة قولها وذا تشيق عمل NCC لويقاني واربحينا لغا يدغي استي هقامي عمامك اساسي خاتوه وفي الصومالية كور كل فاقا وبوسيتيف ستيب بانو أركارنتي وطلابة مقرات عدقو مقرات محالة دها إلا ديرين قلو
ladirin karo oo ma garatay laga amba qaadi kara halka in hoggaamiyaha SSC khaatumo madasha NCC oo aan xoga qoraalka sibu strange u yahay kooda filo Soomaali iyo shuruuxi waxyaalaha madaxweynuhu uu qabtay hadalkiisa soo tabisa waxaad moodaa in qorsho kale laga leeyahay qoraalkaas kor la soo saaray arbal garo waa de qorshaha midnimada ee waan arkaa halkan ee waxa ku hoggaamiyaha SSC qaato soo bandhigay xaaladda amni bulsho deegaanada SSC ayaa ku bogaadiyay madaxweynaha jamhuuriyadda askaynta ilaalinta ee midnimada dowlad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoo kulanka uga madacday xubnaha golaha wada tashiga qaran ee warqada si fiican uma akhrin kara the space noo ku jira message news bila Soomaali page news site ma ee macna ba jira marka macnaha waa daasi hoomo bal ayay no sheegi doonta iyo adiga laakiin waa soo dhaweynaya runtii in arimaha suug taahro arimaha waa ku siinaya daahro arimaha SSC khaatumo iyo deegaanada SSC khaatumo in warbixinadeeda iyo xaaladeeda iyo meesha ku sugantaa iyo baahiyadeeda in laga dhageysto hoggaamiyaha SSC khaatumo mudane Cabdiqaadir aw Ahmed Firdiye waa talaabo anigu aan cunaya han soo dhaweynayo everyone has a representation of constituency deegaanada SSC khaatumana waxaa boqolkiiba boqol laga wareystaa ama ma garatay in warkooda haya mudane madaxweyne Firdiye marka anigu talaabada waa soo dhaweynaya hadii aan siyaasad laga dhexdeeyin waayo samado anigu siyaasad kaba dhexdeeyayo laakiin deegaanadaas baahiye gaar ah oo Soomaaliya inteeda kale lehayn ayay leedahay oo ah in caafimaadkii waxbarashadii iskuuladii iyo magarata maxalada guriga xitaa lagu dudumiyay dadkaasi ee ku dhacday runtii xasuuq magarata waad ogtihiin marka inay iyagu laga dhageysto warbixinada iyo wixii contribution iyo wixii magarata arimaha SSC khaatumo firdiya ka masuul ah marka waa soo dhaweynaya waa beginning step aan arkaa waa talaabo hordhac ah waan arki doonaa the next thing waxa waa insha Allah magarata hawlaha kale in magarata dawladda federaalka iyo firdiya halka ka sii aan baqaadaan anigu sidaas aan u arkaa that's just my opinion marka ay hana soo dhaw may hana intaad qaada hadaa boobi jiray cunay waa intaad sheegays horta wax la soo dhaweeyay waaye laakiin aniga maqaal waxa igu ahayd shalay aan maqlay inuu firdiye ka biyadiiday inuu fariisto shirka madasha sababtu uga biyadiidanay ahayd shuruudihii dawladda laga rabay maadaama ay sax badan ka fulin marka arrinkaas maadaama ay dhacday tan waxay noqotay in uu firdhiye warbixin ka bixiyo kana jeediyo shirka marka dawladda federaalka way kula daaranaysaa ma siyaasadeynayno laakiin dawladda federaalka way ku daaranaysaa way muujinaysaa in firdhiye uu shirki soo galay laakiin waa sugeynaa wax laakiin daahiro dhinaca kale hadii laga fiiriyo Isn't this a good step? Yes, yes. SSC awal ba halka meesan fadhi jirina. Maanta in warbixin. Ah, welcome. Ah, marka intaan anigu dhinaca magarata siyaasad iyo dhinaca wajiyo kale iyo wax kale uma yeelan. Anigu waa soo dhaweynaya sideeda. Wixii ku xigana waan u joognaa insha Allah. Anigu intaas oo aan dhinaha ayahana soo dhawow samowdu xudahay wax ma ka fahamtay anigu ma aqaan message badan oo ugu soo dhacayaan fariintana si fiican uma aanan furin hadda ugu soo dhacday marka haddii adigu wax ku darameed ayahana waxaad wuxuu sheegayaa sababta ma ka fahantay adigu waa ku darsan kartaa waa isici kartaa ama sababta isagaa noo sheegay isagu sidoo u fahmay waayo qofna si wax u akhri qofna si wax u fahmay ma garato ana quickly ayahana ugu horbar wax ay raalo wax ay tiri saka ba ku gaadanaya firdiye maadaama meesha uu joogay horta ma la dafiri karo field reporter maana soo wax laga dhageysto oo report soo gudbinay maahan se laakiin paragraph koowaad ee dhamaadkiisa labaad actually ciwaanka marka laga soo tago ee paragraph koowaad dhamaadkiisa ayaa ujeedku in la yiraahdo he's not here for this meeting oo shaqo u joogaa magaalada caasimadda ee Muqdisho marka ujeedka laga leeyahay kaas waa in just to clarify marka uu yimid report buu he's not part of the madasha kama mid halkaas saas ayaa loo soo dhigay importance ayaasna uu lahaa marka in not only SNTV kira ku fulay inay filada soo dhigaan clarification kaas marka waa maxay sababta filadu ay u soo dhigtay marka samado waayo hadii SNTV soo dhigi karto ama wasaaradda radio Muqdisho wadaa waa something you can come then your message fadiya iyo Saalax Jaac lagu kaam gareeyay wax kale ma absolutely you nailed that one on the head straightforward with a straight face aso dhoweyne wa anigu
I'm more interested to see waxa ka soo baxa, not the input of gudoomiyaha SSC, but I wanted to see overall fadigan. I was not optimistic. I wasn't hata dad badan oo siyaasiyiin waxa leeyihiin what is going on, you know, and maxaa ka soo baxaya intii hore, maxaa ka soo baxday, maxaa lagu heshiiyay. Honestly, anigu fadhigaas yesterday wala today waxaan leeyahay waxa loo fadhiyo waadana ay ayagu leeyihiin. I don't think it's for the country, it's for them to agree kanna isii kanna aan ku daayo. Waa gorgortan ay u fadhiyeen overall, and isku imaadshada ay isku imaadeenna waxa weeyaan maadaama kuwii hore ay fadhiyadii hore aysan suurto gelin, haddana waan wada fadhinaa deena arka, you know, everything is honky dory. That's all. I don't see any substance out of it. And if there was any substance, to be honest, Villa Somalia will not lead with this. They would actually tell us qodobada ka soo baxay, maxaa lagu heshiiyay, and the focus was about the doorashada. I will leave that at that. Koleyba anigu daba siduu samawada uu sheegay, there is a lot of political tussle tussle going on in Mogadishu. Now, to add to that, maanta dhan waa idin dhageysanaya cunaaya. Thank you for your invite, but I was not in a position to give my 2 cents. Waxaan salaamay Aziza, Ahmed, Saqiya, Cabdiraxmaan, Daahir and everybody else oo madasha ku sugan. Waa wad idin wada dhageysanaya maanta from the time you open, but I was not in a position to say anything. And horta xafiiskan islaantii yareed oo gabneed hadday baxayso, shaqadeeda qof baa loo baahnaa oo sii sameeya, taas aan sila fahanno. Now, and even though ayadu waqtigeeda u dhamaaday, and many are saying that she was supposed to be given persona non grata, that would have been really not good on her CV. So understanding between the Somali government and Guterres waxay noqotay in la dhaho okay, and ayadu waqtigeeda hala sugo. Now something else came up, the UNSOM in la xir, but haddii la xiray ayada shaqadii lama dayacayo, waa inuu qof sii qabta. So for me that is wuxuu u imaaday shaqadii ay islaantani sameyneysa inuu sii sameeyo, transition kaasna uu usii gudbiyo to a country office. When how long will that transition take? Allahu ya'lam. It's not clarified by the Somali government and how long that transition will take. But what is he going to add as a person? Runtii garamaayo, because wixii hore uu intii hore uu joogay muxuu soo kordhiyay, then you can take it from there, you know, shaqooyin ku sameey. But and shaqada ay xafiiskan u fadhido, is it changed? No, it's not changed. Whether it's asaga fadhiyo, whether ay gabadhii fadhiday, whether qof kale loo soo magacaabi lahaa, and the work for this office has not changed, and it as far as we know, it will not change until that transition takes place. So if the hadalka du ka daaran yahay islaantan iyo swan anaga Soomaali ahaan maxay noo faa'iidayaan? To be quite honest, waxay noo faa'iidayaan aska yar, horena waxba ugamaanu faa'iidin, haddana inaan wax ka faa'idno uma fadhiyo. Se maslaxadooda ayay meesha u joogaan, iyo dayacnaanta siyaasiinta Soomaaliyeed. Now all this time and all the different submissions I was listening to, unayano kuso gabinaya, and all we've been listening in all the spaces, hadduu noqdo nin siyaasiya, mid xafiis fadhiya, midan xafiis fadhinin, it's sad that all we talk about is power and office and power and nothing else. Weli ma maqlin nin siyaasiya ama nin aqoonyahan oo Soomaaliyeed oo ku dhaleeceynayo dowladda, other than waqtibay kordhisteen doorashada sidan uma dhici karo, dastuurkii buu sidan ka sameeyey. There's no one single person aan maqlo oo leh isla xisaabtan, halkaas maxaa laga sameeyey, maxaa noo qabsoomay, that group maxaa loo sameeyey of the society, nothing in regards to development.
whether uu siyaasi xafiis fadhiye yahay, whether uu siyaasi xafiis fadhinin, whether uu aqoonyahan yahay, it's all about power struggle. So Somali ma isku haysata, it's very simple power struggle ba isku haysata, and whoever gets the power controls whatever else it's in that kitty. But William Arkin, somebody saying, okay, since dawladan iyo tii horeba maxaa noo qabsoomay xagga educationka, maxaa noo qabsoomay xagga dadka beeraha, and dadkan MDPs ka how, what is the program of taking them back to beeraha, what is the program taking them back to xoola dhaqatadii ay ahaayeen, maxaa progress arintaas laga gaaray? Nobody is discussing these things. Marka anigu intaas unbaan leeyahay, it's all about power struggle. I don't see anybody talking about any developments. If you ask any of those politicians, they'll struggle to tell you, because they're not interested in it. That's the bottom line. They're interested in the power and who can they affiliate with who has power. But today, at that way, what is the program for NDPs? Is it hindering them? And how are we going to get them back to the field? Wazir Kabera, at that way, miraha dhirta aan ama waxa aanu beeranayno, why, what is happening with the storing the seeds, maxaa idinka qorsheysan NGO ogan aan lagu soo dadgureynayo wadanka, and beerihi wixii la beeranayo maxaa ku dhacay mirihi exchange key ama storage key? Nobody is going to answer you tonight. Today waxaan ognahay papayga jamaame inuu Mareykan ka imaanayo mirihiisi, and bananagi xaguu maraya beri ambi xaguu ka imaanaya California ka imaanaya mirahas. So what happens? You go back to beeraha and then you rely on getting the seeds from America still. So we're very far. Assalamu alaikum. Okay. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayo ma santay wa runta wixii dalkani muhiimka u aha ee sicir bararka ee maciishada in hoos loo dhigo ee wax soo saarka dalka beeraha kalumeysiga kama lagama hadlo ee waxyaalaha ugu muhiimsan meesha laga hadlay kaliya waxa waa extension laba sanadood ay waa kula qaba sida wax u dhigtay hana waana waxa umada Soomaali runtii ka yaabay inta badan yaani meelaha iyagu priority ka qaraacayaan iyo priority dalkan hor yaala ee waa out of touch baad moodaa in madaxdeenno ese ka turjumin baahiyaha shacabkooda runtii axmed laa saxii waxa ku siinaya walaal waqti kugu filan oo ku siinaya raal noqo gacanta dejisada oo ku siinaya axmed laa iyo madama break yar aad ku jirtay shaqana ku jirtay barnaamijka markaa bilaabayna aad joogtay arinta wax ma ku dar lahayd briefing ka soo baxay warqada ka soo baxday fil Soomaaliya oo ku aadan maamulka SSC qaato aad baad mahadsan tahay cunaye horta marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo sidii dad shalayna ay miidiyaha baraha bulshada ay wada wadaagayeen inayan sida dadka qaarkood u maleynayeen inaysan u jirin hoggaamiyaha maamulka SSC qaatumo mudane Cabdiqaadir ee fadhiya safarkiisa wuxuu ku wajahnaa dalka dibadiisa Kenya iyo Europe uu ku socday shirkanna iyo maadaama umad Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed ay isku imanayso Muqdisho inuu sii maro lana kulmo qaar ka mid ah madaxda iyo hay'adaha caalamka ayuu u maray Muqdisho laakiin xogti aan shalay aan helnay oo aan dadku u sheegnay waxay ahayd meeshan inuusan markii hore u tagin shirkan inuusan u tagin laakiin waxa hadda aad u in dawladda Soomaaliya maxaan ku raahdaa iyo maamul goboleedyada iyo dawladda federaalkaba sida hadda warbixintan ku taala shirkii uu dabcan la fariistay madaxdii kale ee dawladda Soomaaliyeed warbixintan hadda xafiiska dawladdu ka soo saaray gudaha Soomaaliya gaar ahaan paragraafka dambe haddaad aqdo kale hoggaamiyaha SSC qaatuma wuxuu soo bandhigay xaaladda amni iyo bulsho ee ka jirta deegaanka SSC wuxuuna hoggaamiyuhu ku bogaadiyay madaxweynaha dawladda federaalka adkeynta ilaalinta gobolnimada madaxbanaanida iyo madnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoo kulankan uga mahadceliyo xubnaha golaha wada tashiga qaranka marka arigu waxa ila tahay dhinaca marka aad ka eegto prospective ka xaaladda ay SSC soo martay guud ahaan iyo waliba waxyaalihii ay kasoo martay dhinaca federaalka ina dhinaca SSC hadda arintan ay u tahay guul
inay ka mid noqoto stakeholderska Soomaalida siyaasadeeda iyo meelaha lagu jaangeeyana ay maanta ay fadhido. Waxaan oran karaa waa bilow, wali halkii ay ka rabeen maamulka SSC wali ayan gaarin, laakiin waxa ay la tahay bilow wanaagsan sida iga muuqatana madaxweynaha iyo walooyinkan kale maamul goboleedyada madaxweyneyaasha u ah. Waxaan malaynayaa gaar ahaan hadda kuwa halkan fadhiya in iyagu naftigooda soo na dhaweynayaan farxadna ay u tahay in maamul goboleed cusub oo weliba arrin critical ku jiro inuu isaga naftigiisa kala qayb yahay shirkan. Marka arrintaasi muhiim bay u tahay kulli dadka SSC iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba. Arrintan madaxweynahana waxaan qiyaasayaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh in xaaladda Itoobiya iyo badda Hungariyeeyay Soomaaliya inuu arrimaha hadda waqooyiga Soomaaliya inuu u eegi doono sidii hore si ka duwan, uuna garab istaagi doono maamulada ugu horreeya SSC ee ka dhismi doona waqooyiga Soomaaliya baan anigu rajaynayaa. Marka intaasu baan ku dari lahaa unaay waa mahadsan tahay waana kula joogaa. Abaad mahadsan tahay Falaari, waan soo dhaweynana sidaad wax u aragtid. Waa bilow wanaagsan runtii, sidaad tiri waan kula qabaa. Wax walbana dee runtii haddaan Soomaali nahay in magarata dhinaca negativeka laga fiiriyo waxaa ka fiican inaan dhinaca positiveka xitaa marmar laga fiiriyo. Marka deegaamadaas SSC qaato waa deegaamo runtii duruufo gaar ah ka jiraan. Xaaladda sagaalkii brood ee duqeynta ku socota aan wada ognahay, kaabayaashii dhaqaalaha dhulka la simay, caafimaadkii, waxbarashadii, marka in madaxweyne Firdii runtii uu wax allaale wixii ma garata xidhiid dadkiisa iyo deegaamadiisa runtii ma garata wax usoo dhicinaya ama ma garata maxaa la dhahaa danahooda matalaya inuu ma garata isagu uu ku matalo. Waan soo dhaweynaynaa madaxda kale oo halkaas ka dhageystay warbixintiisa iyo ma garata briefingkiisana waa arki doonaa. Kolleyba waxani waa process, waan arki doonaa xagga ku dambeyso. Sakhiyo walaal soo dhowo, waxaan ka hadlaynaa arrinta ka hadlayna wuxuu ahaa Antonio Guterres oo James Wan, magacaabistiis maxay ka dhigan tahay, maxay kaga duwanaan kartaa Catriona? Arrimahaasaas weydiinaynay. Dalka ma kuu muuqda inuu kala taag ku jiro? Anigu waxaan horey u sheegay dalkani waa kala taagan yahay, dastuurka heshiis laguma aha, doorashadiida heshiis laguma aha, khayraad qaybsiga dalkan heshiis laguma ama batrool ahaado ama kalluumaysaad, yacni waxa Soomaalida runtii ee heshiis ku yihiin waa iska yaryihiin. Muxuu kusoo kordhin karaa Antonio maxaa la dhaa ninkan James Wan, waxma kala furdaamin karaa especially arrintii dastuurka doorashooyinka? Waa la socota barnaamijka halkaa soo dhow fiican. The platform kun waa platform kaliya safe ku dareemo meeshan X waan baqdaa meelaha kale waxaan israhdaa ama qof ku qoonsas you never know confidence ka kalumay marka gacanta iska soo taagto ilmaha gacanta lama soo taagan adaa dadka anyway walaal marka halka iga salaamays waa kuma lay waan drive ka qaa hada kasoo baxay badanka ma soo qabsan waa program marka hore arintan aan ku soconay in dhiyalkaas taabi aad uneyna inkastoo anagu boycott gareeyna shirka hadana stage kala gooni la tahay marka kana anagu unfairness ka nacayliyashan marka in aad iyo aad buugu qalmaa mudnaanta koowaad isaga ula goobtaas taas waa taas tan ninkan walaalayaal waxaaniga ila tahay waxna waa wax laga calool xumado inako Soomaaliya Soomaalidu in maxay hada badawga oo nomadis maadaan awoodo inta la istilo xataa oo geel la iska dhaco rag la iska ba wax kasta la dhameeyo laakiin ma hada Soomaalidu waxa ma dhameeyay ila marka nin aan cadaane inuu nootaliyo oo u dhexdeeni soo galo horta wax laga calool laakiin waxan maanta laga maarmayn weeyaan meesha ay xaaladdu marka maxay hada iyagu website kooda walaal un.org marka ay ku soo qoreen acting macna horta acting waa in la fahmo acting waxa weeyaan qof full power haysta oo heeday shaqadiisa gara soo for example haduu qof ilka dhoofo oo kala adiga shaqo oo meel tagto maxay qofkii kugu xigay ba acting ama wada qof baba maternity ama paternity galaya ilma u dhashay qof kala meesha qabsanaya dawaba acting inta qofkii kanay shaqadeeyo dhana full power buu wixii ku marka waxay ku soo qoreen inuu yahay representative for a temporary period and following the departure of Kat. Marka anigu saan u fahmay waxay tahay in ninkan uu joogayo ilaa qof kale laga bedelayo. This is my honor. Xafiiskan lama xidhayo because hadii xafiiska la xidhay dawladdu waraaqdi ay codsatay halkan baa lagu cadeyn lahaa ay heeday press release-koodan ay soo daayeen 14 May ayay dhihi lahaayeen laga codsaday waanu xidhaynaa marka October nahay baan umaleynay marka October waxii u dhamaado renewal lama sameeyo intaa ma dhihi waxay dhahdeen temporarily aniga sa ila tahay qof kale lagu bedelay xisigan hadda anay waa shaqs ana Xasan Sheekh dawladdiisa waxa aniga ila tahay in kud ka guur anja ku guur anja u guur ay ku dhacday oo Catherine laga guuray James baa loo guuray. He is more serious isaga waa nin experience u leh
bariga Afrika ka shaqeeyay Congress ilaa 2008 kii uu dhex meereysanaya Soomaaliya markii saddexaad sidan filayo een oo uu halkaan maxuu ka noqdo een markuu waa nin uu dhun dalal oo iska Soomaaliba uu noqdo uu dhun dalal arimo la manipulate garay iyo waxa la socda een waxyaalaha badanku xoog uga weeyaan in dawladda centralized ka ah maxay ahayd inta la iska daayo more inclusive maxay ahayd policy la isto wuxuuna xoog saari doona waa arkay maxay ahayd sharci la boobay ee baarlamaanku alxiyay ee la isku khilaafsan yahay inuu arinta dib u taa islaanta tagtayna dhorta inay anigu tagto oo ban jeclaaba wax kale aanu kuma dhalin maxay ahayd laas aad dad dhintay ay u qareysay waxaas wax laga xumaado ahaa waxana lagu riixay oo dadku ku riixayaan in maadaama UK ay maalan xogaa gacsaar la leedahay in dhinac wax xaglinayso marka haday tagto ninkani xogaa nin dhaxaadaho ayuu noqonayaa Soomaali u dhaxdhaxaada.